dhegeystayaal dhammaantiinba waa mar kale iyo barnaamijkeeni arooryaad ee subax wanaagsan. barnaamijkeena iyo xubnahan idinku hayana waxaa ka mid noqon doona wareysi aan la yeeshay mid ka mid ah qoraayada da-da yar ee somalilan oo qoray diwaan suugaaneedka abwaankii weynaa ee saxardiid maxamuud cilmi jabiye, iyo sidoo kale qodob aanu kaga hadlayno nabadda iyo wadajirka iyo waxa ay ka yidhaahdeen suugaanyahankeennu. Dhinaca madadaalada iyo heesaha dabacsanna waxaad ku maqli doontaa. Nafsiga hordaca ku dhaame haruhu ba nafsiga hordaca ku dhaame hordaca ku dhaame haruhu ba nafsiga hordaca ku dhaame haruhu ba nafsiga hordaca ku dhaame sadayhu vadisi mahi sadayhu vadisi vadisi mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Xubinta koowaad iyo barnaamijkeena arooryaad ee subax wanaagsan waxaynu ku soo qaadanaynaa wada sheekaysina dhex maray mid ka mid ah qoraayada da-da yar ee reer somalilan, qoraa ismaaciil saxardiid maxamed jabiye. Ismaaciil waxa uu qoray buugga diwaan suugaaneedka abwaankii weynaa ee banxaristii jannaha ugu deeqee saxardiid maxamuud cilmi jabiye, oo larkiisuna yahay maandeeq, oo uu kaga hadlayo sooyaalkii abwaanka iyo suugaantiisa iyo heerarkii kala duwanaa ee hal abuurka abwaan saxardiid jabiye. Wareysi amuurta ku saabsan oo aan la yeeshay qoraaga buugga maandeeq ismaaciil saxardiid jabiye ayaa waxa uu dhacay sida tan. Waxaynu xogaa ka wareysan doonaa suugaanta saxardiid jabiye oo bad ah oo aynan ka gayoonayn, laakiin aan meelo isdultaagi doono. Ismaaciil, subax wanaagsan. Subax wanaagsan, aad baan ku salaamayaa. Subax wanaagsan. Waa hagaag. Ugu horreyn, intaynan suugaanta aabo u gelin, goormay kugu dhalatay inaad diwaankan suugaaneed ee maandeeq aad ugu wanqashay ee suugaanta saxardiid jabiye aad ku soo urursay inaad qorto? Walaahi, haddaan kaga sheekeeyo muddo aad u durugsan baed, waxay igu dhalatay horta berigii hore waxaan samayn jiray inaan dadka badankooga odhan jireen maxaad suugaanta ugu qorulaada inta odaygu uu nool yahay dabeytaalna waxaan ka yar maagi jirayn dee isagoo abwaanku aabaha yahay in anagu dee lagayar haboon yahay qoraalka odayga dabeeta in badan markii dadka dhagoog iga soo dhaceen waarni odayga ka qorba adiga u dhow oo markase la joogo sugaan sugan ka qori karaa ayaa nin la yidhaahdo maxamed class jaamac ayaa markii ugu horreysay igu dhaliyay guri buugan inaad qortaan doonaya markaasaasay ugu dhalatoon ku bilaabay waxaana ahayd 2000
16kii 2016kii baan bilaabay. Waa tahay waa kaaga mahad celinna, shaqo weyn baad u qalab qaadatay. Dhaxalka ummadana qayb weyn ka geli doona. Geedigii faneed ee Abuwaar Saxardiid Maxamuud Cilmi Jabiye, Allah uu naxariistay, waxaa in ka badan 6 sano ayuu caalamka fanka ku jiray. Bal waxaad nala wadaagtaa diiwaankan aan filayo inay ku qoran tahay Maandeeb, xilligii ugu horreysay ee godlashada suwaanta iyo curinta halabuurka Abuwaar Saxardiid Jabiye. Bilowgii halabuurnimadiisa waxaa ka horreysay haddaan taariikhdiisa si yaro guud u dulmaro, ilaa naxariis horta naxariistii jannada ilaa ka waraabiyo, waan ducaynaynaa. Wuxuu dhashay sanadkii 1983 wuxuu dhashay magaalada Hargeysa, weliba jaamacada. Hooyadii waxaa la oran jiray Faadumo Daahir Kadiye, waxaanu la dhashay 5 wiil iyo gabadh. Waxay ahaayeen ardaydii berigii gumeysi uu joogay dugsiyada la oran jiray, waa la idgaaleynaya. Qoladii kusoo hagaagtay buu ka mid ahaa oo dugsiyada laga maagay jaamaca Sheekh Bashiir, ay dugsigii hoose ka galay. Cabdi si guud baan u sheegayaa taariikhda kama soo gayoon inu oo buugay ku xusantay qofkii doonaya inuu taariikhdo dhammaystiran akhristo. Diiwaanka buugga u yaala magaalada uu ka akhrisan karaa, laakiin si guud unbaynu uga waramayna. Waxbarashadiisa kasokow wuxuu ka mid ahaa ciyaartooy kubadda cagta 1984kii ilaa 1984kii tiimkii magaalada gobolka Maroodije Arab Team la oran jiray, ayuu xulka ayuu ku jiray. Kadib wuxuu ka mid noqday kureydii baabuurta la socon jirtay, ayuu ka mid noqday gaadiid. Dabeyd halkaas marka transhipga la oran jiray, markaa wax gola bixi jireen Berbera ilaa Jigjiga. Dabeyd halkaa marka habeenkii baabuurta meelaha ay dhigaan ayaa farley laisu maawelin jiray, nin walba farley tuuran jiray. Dabeyd dadku aad bay uga heli jireen. Waxaa ka mid ahaa dadka afarleyda ay isweydaadsan jireen in la oran jiray qoorgaab iyo xaash guuleed ayaa ka mid ahaa. Dabeyd horta halkaas uu afarleydii ka bilaabay. Haddaynu nimaando bilowgii si ugu horreysay halabuurnimada, isagoo dhalinyara ayuu arkayaa gabadh dee aduu da-diisa ka weyn. Dabeyd afarleyar buu ku tuuraya mowt caasha caydii maleysa shadan ku arka canaantaloo iyo korsada calool xumo cadaawo qof caashaqaan hay codkayga aa u malayn in maan curin oo adaan ku caleema saartee ishoodayo iyo hal celin weydaye cadmiyaad ku lahayd mucaawiye. Dabeeto iyadoo quursanaysa ayay jawaabtii caashi celinaysa wax oranaysa calool laawaheedhe cabashiyo ciil kuma badin calool xumee hadalkan cidijiideeda tidhi caruurnimo kuma dhawaaqi kartee ciyaar buu kaaga baxay codkaasiye malaha caraf iima kaa gelinay carhaba wanaagsan iyo jaw. Hortaalkaasuu ka bilaabay magaranaas, taasi waxay dee kuwa aan tis qaadin ayay ka mid aydo markii dhulkii Hawdiye Reserve Area la bixiyey ee gumeysigu ku wareejiyey Ethiopia, halkaasu ayuu ka maasooday. Dabeeto wuxuu odhanayaa dee isagoo markaa 16 jira, markaad eegto 16 jirimila dee waxba ma samayn karo, laakiin berigaasoo 16 jira ayuu heystiisi ugu horreysay. Wuxuu yidhi ma suuroodo maanta sabiguna inuu seexdo sida aan foorara sifiin nebigii noo dhigiyo calayhi salaatu wasalaam waxa ina sugaya suusiye socoy wadankii la siiyo cayaawe sabaal hadhay ka sara kacay waa gubaabo dadkii buu kicinaya buu gubaabinaya. Haa, marka dee markaad u eegtay 16 jir oo dee eryadaasina ay ka soo baxayaan, dee waxaad soo odhanaysaa dadkii orodiyo dadkan dambe dee aad farq weyn baa u kala dhexeeya marka, laakiin si ugu horreysay rekoorka gashay. Uu ku cabirayo gubaabada uu nafsigu waa arka meeriyaadka baalkale waa iga galab hoortay iyo hogol abaareede ka hurulee reer Yurub hadday herar jeclaayeen haqabkoodu wataan ka diray heegada sare hagaagu ma leedaa goosankii caawa soo hadhay kol haddii halkii aan ku waday looga hiil waayey ama hama laguma waariyo adaa hootada u siidee
kulaadii hashaydii rag kale loo hilba hilbeeyey, xoraadada haddii looga jaray cororkii aan diiday oo weliba gaar heegan iyo halablo loo yeelay, ninka kelidii haaneediisina wuu hibatayne. Waa tahay waa gubaabadii iyo kicintii gumaysiga uu dadka ku dhiirigeliyey. Ismaaciil aad baa umahadsan tahay, bal dhanka masraxa iyo riwaayadaha uu curiyey abwaanku oo ay ka mid ahaayeen Gardiid Waaladiid, Smoodsiis, Dani Xarraga Isweyday, bal riwaayadahaasi mid iyo laba waxaad nooga warantaa fikradda guud ee ay sideen, gaar ahaana bal riwaayadda Gardiid Waaladiid. Gardiid Waaladiid waa riwaayaddii ugu horreysay uu alifay abwaanku, waxay ahayd 1919 ahayd. Dabeeto waa heestan, heestan waxaa la isku khaldaa la yiraahdo aan maalin hashayna maadeeb 1919 buu sameeyey iyadoo gooniya, laakiin 1916 ayaa calanka lagu qaaday. Markaa riwaayadda heestaasi ku jirtay dii ugu horreysay uu sameeyey ka mid ah dadkii jilayaasha ahaa abwaanku weynaa ee Barkhadcas ayaa ku jiray, Cabdillaahi Qarshi ayaa ku jiray, oo waxaa ku jiray Cabdiqays, dad badan oo saasa, oo waxaa ku jiray adu haldoorkii fanka ayaa ka wada buuxay. Guud ahaanna waxay ku saabsanayd un gubaabada ayay ku saabsanayd gumaysigii iyo garanas ayay ku saabsanayd. Waana qoratay iyadoo dadku wax helayaan buugii ku qoran oo faahfaahsan bay helaya, laakiin riwaayadiisi ugu horreysay ee waxay ahayd sameeyo dadana dadka ka waaweyn ee fanka kaga horreeyey ay dee jilayaasha ka ahayeen imitalayeen. Waa riwaayad uu ku ballaysimay waa gartay dhanka balsuugaanta uu curiyey abwaan oo 22 soo qaadan doona heesaha uu tiriyey abwaan Saxardiid Jabiiye hobollo caan oo muunadii fankuna ay ku luuqeeyeen. Bal heesta waxaan jeclaan lahaa bal inaad nala wadaagto midya laba heesaha. Heesan leedhado Baybaduun waxaa qaado ku luuqaysa magool, laxankuna waa laxankii Jabiiye allah naxariistay, oo badankiisa waxaad arkaysaa heesihiisa la qaado dhan isaga laxanka saartay badankooda. Dhanka laxamadana mu yaraysan jirin abwaanka, ha isagaa badankiisa heesihiisa saaran jiray. Heestaa la yidhaahdo waa Qaybaduun waxay ku jirtay riwaayaddii saddexaad oo loohan jiray laguma dhaamay dhaqaaq, waxay December 1916 jilayaasheeda waxaa ka mid ahaa Xalimo Khaliif Magool, Cabdi Cali Cabdi Cali Dheere, Ismaaciil Cabdigari, Ismaan Maxamed Cismaan Gacallow, iyo abwaanka laftirkiisa iyo Maxamed Aadan Dacar baa ku jiray. Waddan laftigiisa soo sameynaya ayaa ragaas u imanaya. Dabeysa abwaankii wax ka weydiinaya anay ku oranayaan bal wax nooga sheeg. Riwaayadana waxay riwaayadii ku soo baxday waxa la oran jiray tiyaatarka markii hore National Cinema la oran jiray. Dabeysa wuxuu bixiyey isagu golaha mugsidiyo madadaalada ilaa imika dee loogu yeedho golaha mugsidiyo madadaalada. Waxaa jirtay erayo bixin kale oo ay yidhaahdeen bal ka waran Saxardiido music oo af Ingiriis wuxuu ku noqonayaa Soomaali. Dabeeto isagu wuxuu ku jawaabay danan buu ku noqonayaa danan. Markaa haddana halkaas ka keentay bay dhahdeen wuxuu ciida farda. Dabeeto waxay waa muuse garanay musician waa kii tumayey. Markaa musician muxuu ku noqonaya isaguna af Soomaali. Dabeeto wuxuu oranayaa dananshe. Dananshe. Ha. Waa danan iyo dananshe. Waa kii ka dhawaajinayey. Ha, kii ka dhawaajinayey. Waxaa kaloo xusid mudan waxaa ku jirtay stage markaa la leeyahay. Waa meeshan ay soo istaagaan fanaaniintu. The stage waa af Ingiriis. Masar ama waa af Carabi. Laakiin af Soomaali. Muxuu ku noqonayaa bay dhahdeen rabtu bay rabta rabtu waxa halkii salku leebal noo sharax rabtu wuxuu u jeedaa guriyihii hore sama garanaysid buul Soomaaliga waxa la sameysan jiray bahal sariir oo qoryo ka sameysan oo la fuuli jiray oostana alaabti waxa la dhigan jiray dhulkana ka taagan oo ka sareysa stage kuna waa kan dhulka ka sareeya markaa rabta ayuu bixiyay isagoo horta ya salaam allah naxariista abwa Saxardiid Jabiiye qaamus buu ahaa. Bal dhegeystayaasha aan u ciyaarno qayb ka mid ah heestii Qaybaduun iyo codkii tolmoonaa ee Xaliima Khaliif Cumar Magool.
heesan la yiraahdo garanno laba ruux ilaah uma gududay maqal qaado oo laxankana waxaa lahaa jabiye dadku way xabsamaan oo gaarina ilaa ruux uma gududay taasina oo ka mid ah waa dad magul baa qaadis yadda heesa badan oo ma garanaysa ayaa ku jiray yaa hees magaca guud baa ku jiray oo magul ay qaadisay heestii aanka ahayd kalamaan baa ku jirsay yaa naanabaadana muuse na maxaa tiri inta taahay waaqdin bay ku jirtay luma dhaame dhaqaaq oo waa tahay bal heestaasi kalamaan Cali Dheere iyo Jibti Ibe Maxamed aan idin kala baxay hala mar me mayan maryane hey gamuhuyo hala mar me mayan maryane hey gamuhuyo habeeniy maalin aaday taas maqantahay aa ma teri maqantahay ka kala umare aaday taas maqantahay aa ma teri maqantahay ka kala umare kalamaan raga kimid bleekiisa maran dumar oo musaha soo somhaya musla iguma dhuntee maxaan kuula ekaada na baadana mootsoona mahatri abura misamay dunido mawli e abura misamay dunido haveliya malin ah haveliya malin ah uga mar miwaye haveliya malin ah haveliya malin waa hagaag heesaasi dhegeystayaal intaas aynu kaga soo laabano weli waxaynu bartan kaga jirnaa wareysigii koobnaa aanu la yeelanay qoraaga buugga diwaanka suugaaneed ee abwaan saxardiid jabiye ismaaciil saxardiid maxamuud cilmi ismaaciil waad mahadsan tahay inaad nala joogtay bal dhanka waxaynu jalaacaynaa haatanna laxanada qaraamiga ee abwaanka curiyi waxaan codadka uu sameeyey waxa ka mid a orka la yidhaahdo kaar iyo murug Thank you.
اسماعيلو بل waxaan jeclaan lahaa adiga waxaad u qalan qaadatay ururinta iyo kaydinta iyo qorida suugaantii Allah u naxariistay abaa saxardii jabiye baldankaaga dooxaaga baldegisteyasha barnaamijka subax wanaagsan ha kula eegare heesaha abuunka xuriyay heeste aad chaanta iyo madaxa la ruxda waxaan awoorta dhageystaa doorta horta magool gibigoo baan wada dhageystaa laakiin waxaan u jeclaa suu maxamed mowqaado oo tiraada soo waxaantiisa diin ishigu ma soo umal jacayl ma hayo aragaaga ma tago maxamed ma waxa badan soo qaliyuu dhiibay marka heestaas aan horta ugu jeclay maxamed loo qaado soo umal jacayl ma hayo aragaaga ma tago dareen jacayl oo qofka idlaystay bay ka turshubaysaa miya si fiican si fiican ha adigu ma heestaas meereyadu ma dhadhansatay mise xaalad baa jirta ereyada aan ka helay maogto markan heesaad dhageysanayso qaar baa soona saada ku dabaqaya intaasi aynu ku soo dhaafno wareysiga la yeeshay quraa ismaaciil saxardiid oo nooga xog warramayay taariikhda abwaankii weynaa ee bahaw naxariistay saxardiid jabiye haatana dhegeystayaal waxaad ku soo dhowaataan xubin labaad oo aynu ku eegayno nabadda iyo sugaanteennu waxa ay ka yidhaahdeen halaaburada nabadda iyo wadajirka waxa ay ka yidhaahdeen qaar ka mid ah sugaanyahanadeennu oo aynu ku soo qaadanayno wadashekaysina dhex maray aniga iyo mid ka mid ah halaaburada da-da yar ee reer somalilan abwaan jaamac ibraahim waa kan halaabuur jaamac oo inooga sheekeynaya wadajirka iyo nabadda iyo faa'iidadeeda meersiyo ku saabsan oo ay tiriyeen xilliyo kala gedisan qaar ka mid ah haldoorka maansadeena subax wanaagsan waan idin leenahay dhegeystayaasheeda barnaamijka subax wanaagsan maanta waxaanu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa mawduuc ku saabsan nabadda marka suugaan badan baa laga tiriyay xagga nabadda se maanta in yaro kooban baan ka soo qaadanayaa abwaan la odhan jiray aadan carab oo reer buuxoodla ahaaba gabayo u jiriyay oo nabadda kaga hadlayo baa waxaa ku jirtay qofna nabadda hoos uma dhigtay hadiyad weeyaan allow yahogeena aan qabnay ina heshiisiisa isagoo isla aadan carab dee gabayadiisii tirinaya waxaa ka mid ah gabayadiisii bal xaggee kasoo hoyeen dan baad u hanqaltaagteene waxbas ayaan haraadeena rabbaa haatuf noo diraya isaga hidaayada baxshan hiil ka sugayaaye haddii haatan waa wada harjade laysla hiirdaaye cidunbaa hoggaankeena qaban waana howl culus inkastay hanaan waxuu wadiyo horumar loo ahayo waad haybsateen dowladdee hubinba maysaane haadaa qabiil bayna rogay aad ku hadafteene ninkani waa haliyeyaasar raba waana reer hebel walleetaa haddaynaan ka hadhin ha ka hodhan mayno baa ka mid ahay suugaantii nabadda uu aadan carabisna ka yidhi waxaa jirtay abwaan faarax nuur baa laba qolo oo markaas isu qalab fadhiistay ku kala gaadhay gabay markaa wuxuu yidhi anaa mudan anaa midho ku dheer leh horumari maayo miirkan kusoo qaban intaan madaxa kaa gooyo waa u xumaanayuhu ka dhacay maalintii hore isku maranay midhihii cabdi isku maranay midhii cabdi midhihii daawuuday iyagana magoolkii ka dhimay magaca weynaaye anagana makii naga ilaamiy ganaan jiray nin mataanta logu jabantaho meel ka kicuwaayay magligii afaysnaa korku markol kor umildhaabaayo nafti way macaantii intaan laysmahoobiyine waad magan gelaysaan haddaad xaraf ka meertaane allow yaa rag wax loo maldahay maanta garansiiye iminkan waxbaydin maqnayn labadii meelood ee kolumbay masiibadu dhacdaa maanta kala hoyda gabayada suugaanta laga tiriyey nabaddu waa badan yihiin ee waxaa ka mid a geeraarka soo socda uu salacan rabay laba reer oo tolaha xigtan ay ahaa inuu ku kala celiyey ilaahayna ugu suurogeliyey marka waxaa ka mid ah geeraar dheer buu ahaa waxaa ka mid ahayd carabkan ku hadlaayo nin caleentii caddaatiya camaadaan garanayno kolkay caruuri dhintaane cutub weyney laadaalis canaanaan hadhow wertalo colka jooj labadiinan uuray socoo baridaaye cidna way isu xigtaan cidla way isu qabtaan callena waan is ogeenshantii caadla lahayd iyo curadkii habartii iyo califiin ma ilaawin raggii ceeregayil iyo cabasaan oo ahaynoo jaamicii calmaanaa iyo codkar noogu horreeyey iyo rabjambaydun cayaayir iyo caada dhaaf ku disheeno haddii aad is cuntaan idin caabudi mayno waa intaan mid la ciidmi oo mid kaleeto ku ciiriyo wartalo colka jooj intiibaad cantarteeno cunkada idun marteeno meydkiina camiran candha dheerta dhurwa iyo ciid ahaadu ku jiddo dadkii ka baxdeeno cusub balanbaal iyo caleyntii karamaan iyo caynba soo gursateeno oo cambarta geela dhalaysii alaa ceegin guryahay wartalo colka jooj anigu markaan jaamacaanu imaado qudhaydu waa jirtaa waxyaabaan ka tiriyey nabadda marka waxaa ka mid ahay gabay in yaro kooban baan ka soo qaadanayaa qof muslina dilkuwa waa maanuc iyo ciile labada midkoodkii dhintaa mara la saaraaye qarnigii mataxanaha socday iyo muruqshaqaynayay ee malkada reer hebel maalka laga dhoofshay ee aniga mihigaanah iyo muujad soconaysay gudubtii maalinteedii sidii maan
gado kale mufti iyo wadaadka dhibtaba maara oo jare aduu berimay ahaa maanta waa ibire reernimo macaash lagu ma helo miiska reer hebele masaxuma laga dhaxlaa meel ay naareed baa kamid ahaa suugaantaan u dhaydu ka tiriyay markaa nabad waa tahay bal suugaanta marka guud ahaan wada jirka iyo in iskarabsigu oo midho fiican dhalo oo sareedo iyo barwaaqo ummadu ku gaadho waxaa jirta nin cabdulaahi muuse loo jiraysna waa halaabuur ahaa oo beemeersiyo qoto dheer ku tilmaamay bal arrintaana dhegeystayaasha wadaag cabdulaahi muuse waxay horta carabtu waxay ku mahmaahdaa waxay tidhaahdaa alitixaad alquwa ingiriisiguna wuxuu yidhahdaa unity strengths soomaaliguna wuxuu odhanayaa cabdulaahi muuse gabay ku cabiray wuxuu yihi istaageerid bay laba gacmood tamar ku yeeshaane tiska waxaa la qaadaa markay tiirisaa bidixee haddii midigtu keli taagan tahay dahar ma goyseen marka waxa weeyaan dee istaageerada ama tacaawano calal biro taqwa bay ahayd marka suugaantaasina waa jirtaay waa xagga istaageerada bulshada waa ninka cabdulaahi muuse ka tiriyay gabayga waa wadajirkii baan ku jirnaa iyo dee in dhallinyarada la gubaabiyo dee inay dalka iyagu leeyihiin oo wax qabsadaano kaslaannimada iyo cajisnimada iska dhaafaano waxyaabahaas tilmaamaya iyo wadajirka ku dhiis marka waa gabaygan waxaa tiriyay xaaji aadan afqalloo marka wuxuu yidhi hadduu geed ingego xaabada laga idlaystaayo mid yaro inintiisa ahba soo awaalbaxaa isaga anfacayga hadhkiiyo ooda kaafiya dadkana odaygu goortuu ka baxo iyo islaantiisu ubadkooda hadhaba tabco aayatiin helay ee markii aadan iyo xaawo iyo keynta la abuuray sidaasay arwaaxdiiyo dhirtuba kuwii si raayeena ummaddan shabaabkeedahana waayaan xumeeyey inamiyo hablaba waxaatiin aarankii kacayay itaal gabay dadkiinii hore waydin aragteena idinka ammaanadii xilkii eegan qaabilay ee iska waxu qabsado noloshu waa udubdhexaadkii iyo israabkiiyo fadhigu waa waxaa ku ambanay saane axmaqnimo waqtiga kaaga tegay oo hinkugu reebiya ayaantii ku dhaaftaana waa waxaan la eegayna axadkii kaslaanhii sabool abidkii weeyaan qofkii dantiisa ka xaajisa waa boor ku fadhiya bal guud ahaan waan jaamacow bal muhiimadda iyo faa'iidada ay leedahay wadajirka iyo nabadda oo la ilaaliyo berise badan oo halabuuradeena kala gadisan oo kala waqtiya ah ay tiriyeen baad inoo soo qaaday aad baanaad ugu mahadsan tahay gabagabadii maxaad dhegeystayaasha barnaamijka subax wanaagsan leedahay dhegeystayaasha waxaan leeyahay hadee laga yaabaa nin walba fred buu aaminsan yahay laakiinse waxa quray ee inaga wada dhexeeya aynu ilaashan karana horta waa nabadgelyada siyaasadda waa la isku qaban karaya fikradaha siyaasiga waa lagu kala duwanaan karaya waa hagaag dhegeystayaal dhammaadkii barnaamijkeena aruuryaad ee subax wanaagsan ayaanu soo gaadhnay meel kastoo codka uu idinka soo gaadhayo iyo si kastoo aad noo maqlaysaanba waxaan idin leenahay subax wanaagsan waxaan idinkaga tegaynaa mid ka mid ah heesaha dabacsan oo uu qaado hobalkii weynaa boqorkii masraxa ee banxariisti jannaha ugu deeqee maxamed axmed maxamed cismaan kulo waa heestii hambaber waana ereyadii abwaankii weynaa ee ereyada cudoonaa ee banxariisti jannaha ugu deeqee cali sugulle cigaal dun carbeed waa farsamadii iyo tabintii anigoo subeer maxameda intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono nabaday. Thank you.
Vadisi